نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب من أصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تمسك بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والآراء والأفعال والأعمال. waxaa dariskeennan caawa aynu ka bilaabaynaa bilowga suuratulbaqara macnaa qaybaheeda hore waa aayadda 6 maqrada labaad. walaa zilnaa fii rixaabi alqur'aan, qur'aanka iyo tafsiirkiisii baynu ku dhex jirnaa. ina allaha ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu yeelo maalan maa tusaale kasta, bacuudatan inuu kaneeco tusaale ka dhigo kama xishoodo, famaa fawqahaa iyo wixii ka sii weyn. mid walba tusaale uu ka dhigi karaa wixii uu doonayo. fa ama aladiina aamanuu, dadka ilaahay rumeeyey, dadku isku mid maaho ma sinee wuu kala baxaye. fa ama aladiina aamanuu, dadka ilaahay rumeeyey, fayaclamuuna waxay garanayaan annahu tusaalaha ilaahay uu sameeyey, tusaalaha qur-aanka dhexdiisa uu ku sameeyey, alxaqu min rabbihim, xaq ilaahooda xaggiisa ka yimid. ilaahay baa xaqna keene xaq inuu yahay bay garanayaan, waanay ku qancayaan, muranna ka keeni maayaan. wa ama aladiina kafaruu, kuwii iyagu gaaloobay, fayaquuluuna waxay leeyihin oo ay odhanayaan markuu ilaahay tusaale qur-aanka dhexdiisa yeelo, maadaa araada allaahu, ilaahay muxuu uga jeedaa bihaadaa kan isaga ah maalan tusaale. bal wuxuu ilaahay kan tusaale uga jeedu waxaan xasharaadkan yar tusaale uga soo qaatay waa maxay? sidaasay odhanayaan oo ilaahay bay ka soo horjeesanayaan. allah ka jawaabay, yudillu bihi kaiiran, in badanoo dadka ah ilaahay wuu ku luminayaa oo tusaalaha waxay ka qaadayaan aafo iyo fallaaganimo, way ibtiloobayaan. wayahdii bihi kaiiran, in badanoo dadka ahina tusaalaha sababtiisay ku hanuunayaan, wuxuu u kordhinayaa qaanacad iyo iimaan. wamaa yudillu bihi, ilaahay kuma luminayo oo kuma ambinayo tusaalaha ah ila alfaasiqiin, kuwa ilaahay ka fallaagoobe fogaaday ayaa ku hallaabaya. aladiina kuwaasoo yanquduuna burinayoo jebinaya cahda allaah, ilaahay ballantii ilaahay uu la galay, min bacdi miithaaqi, intii la adkeeyey, ballantaa intii la adkeeyey wakhti hore kutubtana lagu adkeeyey ayay ballantii ka baxayaan. wayaqtacuuna waxa ay goynayaan faasiqiintaa tusaalaha diidayaa maa amara allaahu, wixii ilaahay uu faray, bihi isaga an yuusala in la xidhiidhiyo. wixii ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo oo aan la goynin, kaana way goynayaan. wa yufsiduuna fil ard, dhulkana way kharibayaan. waa dad dhulbi'isa. ulaa'ika kuwa muuqaalkaa lihi dhaqankooduna kaa yahay humul khaasiruun, iyaga ah kuwa guuldaraystay. intaas waa tarkiibkii hore oo dadka dee qofba meel bay ugu joogtaa, qofna sharaxuu xiisaynayaa
qofna lafdigan iyo isasaarkiisaaba ku adagba bal markaa in tarkiibka aynu horraysiino wixii sharaxana marka dambe qofku iska eegto ayaynu isku day insha allah waaye markii qur-aanka kariimka ilaahay oo dadka had iyo jeer wax tusaalaynayo ama wax u sheegayo ee wax ka dhaadhicinayo waxa uga dhaadhiciyaa cid kasta oo wax tilmaanta si aanay uga dhaadhicinayn لأنه خلق العقول والقلوب والبشر ده isaga abuuray aqligan uu la hadlayo garaadka isaga abuuray marka sida ugu quruxda badan ee ugu qiimo badan wax ku fahmi karaya isaga garanaya marka siyaabaha uu quraanku u waaniyo dadka ayay kamid wax ugu sheego inuu tusaalayaal badan quraanka dhexdiisa tusaalana waataynu xalayta soo xuseynay wuxuu ka dhigaa shaygii macquulka ahaa ee lagu sheegayay ayuu shay maxsuus oo la arki karaya ka dhigaa shayga marka lagaaga waramo iyo marka lagu siiyo muuqaalkiisa way kala duwantii sidaa daraadeed baa berigii hore idaacaduhu jirayeen oo dhagta laga dhagaysanayay fiidiyoogana la soo saaro maxaa laga dhigay isagana maqal iyo muuqaal buu noqday oo maqalkiibaa muuqaal lagu daray sababtu waxay tahay saamaynta uu ku leeyahay baa la ogaaday maskaxda muuqaalku si aanu maqalku ugu lahayn marka tusaalahani wixii dadka loo sheegayay buu uga dhigayaa maqal iyo muuqaal marka quraanka dhexdiisa ilaahay subhanahu wa ta'ala markuu dadka wuxuu sheegay tusaalayaal badan buu keenaa tusaalayaasha mar wuxuu quraanku ka waramay duqsiga oo kale ayuu tusaale u soo qaatay mar kaneecada mar bahasha kaleeyna cankabuudka oo ah maxay caaradii iyo duqsigii iyo quraankii bay ku sheegayeen oo tusaalayaal baylaha u soo qaatay dadna waxay isku dayeen munaafiqiinta yahuudda iyo mushrikiinta iyo war hadduu quraankii ilaahay waxa yar ka ah ee iska xasharaadka liitay dadku ka khashaafo muxuu talow quraanka loogu sheegay maxamed quraankani uu sheegay hadduu quraan ilaahay laytahum guul daradooda miyaanay garanin sirta ku jirta maroodiga iyo nibiriga u weyn inay kan yarna ku jirto halkay ka midaysan xayawaanada ugu xoog badan ee aan loo dhawaanin laga heybadaysto iyo kan yar ay leeyihiin waa laga khashaafayaa de isku nafun baa ku jirta ruuxdii cajiibka ahayd kan weyn ku jirtay ayun baa kana ku jirta sidoo kani waa buuran yahay kana waa buuran yahay wuxuu kani karayaa baanu kani karaynin waaya wada xayawaanada u waaweyn ayaa kanaacada yar imika ay halkan xaqirayaan kow kaga siisa kuwii u weynaa ayaa intay arkaba kanaacadu marbay dishaa Soomaaliya gabayga bahalkii arkay rag uu ka cararayay kanaacadaas u tagayso kow kaga siinayso sirti cajiibka ayada ruuxdii baa ku jirta marka tusaalahaas ay isku dayeen inay duraan ilaahayna isaga deedifeeyay jawaabtana nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ka xil qaaday aayadina waxay wa tilka lamthaalu nadribuha linnaas wama ya'qiluha illa alcaalimuun tusaalayaasha quraanka dhexdiisa sameeynaya laakiin dadka aqoon-yahanka ayaa fahmaya baa ilaahay wuu subhanahu deeka jaahilka ah liitaana waa ka soo horjeesanaya wa tilka lamthaalu nadribuha linnaas la'allahum yatafakkarun si ay u fikiraan oo ay u fahmaan inna allaha la yastahi ilaahay kama xishoodo xishoodka qofka marka uu xishoonayo had iyo jeer waa qaban dhacyo iyo si noqosho ku timaada mar wuxuu ka khajilo marka uu dareemo laakiin ilaahay xishoodkiisu ka uu ka duwan yahay oo sifooyinka had iyo jeer quraanka dhexdiisa inoogu imanaya de ilaahay waa loo sugayaa oo lagana anfii maayo laguna shabihi maayo sifooyinka iyo tilmaamaha makhluuqa marka wuxuuna la oranayaa waa xishood uu leeyahay oo aynaan ka anfiyeyn kol haduu de isagu isu sugay isagiiba isu sugay marka haddii aad deedifayso oo qiyaamaha uu ku weydiiyo yiraahdo ana quraankayga ku sheegay aad maxaad ku diiday ilaa anaaba sheegay waxaad ku jawaabta male lidalik ba culimada muhaqiqiinta salafkiyo culamaa ul aqeeda waxa ay ku tagayaan sifooyinka in sidooda lagu daayo aanad isbahawlina saa ku rumayso marka xishood isaga u gaar weeye ilaahay kama xishoodo an yadriba mathalan ma tusaale kasta inuu yeelo taas waxay tusinaysaa marka sida la isu raaciyo taqliil bay si faa'iideynaysaa iyo tacmiim ama tacmiim tusaale kasta
tusaalaha ka weyn buu ka dhigaya, ka yar buu ka dhigaya, ka dhaxuu ka dhigaya. mararka qaarkoodna culimmadu waxay ku tilmaamaan xagga luqada ka warramaa maadu inay noqon karto siyaada. maalan iyo bacuudatan badel iyo mubadalo minhu ay isu yihiin. maalan tusaalu ilaahay ka dhigaa bacuudatan kaneecu tusaale ka dhigaya iyo wixii ka sii weyn famaa fawqaha. culimmada qaarkood baa waxay leeyihin dee maadaam laga warramayay nimankan in loo sheego inuu ilaahay tusaale ka dhigi kara xayawaanada u yar, famaa fawqahaa famaa duunahaa baa lagu fasirayaa. marka had iyo jeer luqada loo dhabogalayna eraygaas fowq xagga korena wuu noqdaa, xagga hoosena wuu noqdaa. sida had iyo jeer erayo noocaas oo imika waraa oo kale xagga horena way noqotaa, xagga dambena way noqotaa. wa kaana waraahum malikun dee ya'khudu kulla safiinatin qasban. xaggooda hore ayaa lagu fasiray, iyadoo inta badan lagu yaqaano erayga maxay xagga dambe. qoladeenna sarifku waxay idhaahdaan iyagoo maalan ka xishoonaya hebel wuu khasaaray maanta 10 kun buu hoos u macaashay bay idhaah. miyaad maqashay taa? la wixii waaqica waa in la sheegee. qofka ilaa loo sharxa ma fahmayo. 10 kun buu hoos u macaashay, wuu degay 10 kun buu khasaaray weeye. marka famaa fawqahaa wixii ka sii yar baaba lagu macneeyay iyadana. kanaaciya wixii ka sii yar, wixii ka sii weyna waa la odhan karaa. icraabkiisuna waa sidaa. dadku diinta ilaahay marka la sheego way kala baxaan. qofka iimaanka lehina wuu qancaayo, wuu istaagaayo, wuu isdhiibaa oo iimaan buu ka kororsadaa oo waa kuwan soo horeeya. kuwa kalena farafiiqfiiqiya waxay bilaabaan in shaydaanka xaggiisa ay milicsadaan. fa ama aladiina aamanuu fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbi. annahu tusaalahaas waxay mu'miniintu garanayaan tusaalahan inuu ilaahay xaggiisa ka yimi. wixii ilaahay ka yimaadana waxay leeyihin samicnaa wa atacnaa qufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. ilaahayow ku aqbalay oo kaa maqalay oo isu kaa dhiibnay ayay leeyihin. waa kuwaa marka sidaasay tahayoo shay kasta oo waxyiga ku soo aroora, haddii uu yahay qur'aan iyo haddii uu yahay xadiidba, qofka muslimkii kii ka murma maaha. caqliyaadka iyo aragtiyaha laga murmaa iyo waxay ila tahay iyo waxa basharka ka yimaada. laakiin shaygu hadduu yahay shay waxyiya, qiyaasna lama gelin karo, aqwaal kalena lama barbar dhigi karo, waxa ila tahayna lama akeeni karo. fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbi. saasayt. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. قالكنا وحو لي محو كان إلهي تسالة وسوقات نحا تسالة كان الله نحشة قليل محو قرآنك سيدا أويري وح مثلا marka hadalkoodii ilaahay uu ka waramaya halka ku jooga. miimka yara saaran wuxuu tusinayaa waqafkaasi inuu waajib yahay. wujuubul waqf bacda hadhihi alkalima ayuu miimkaasi tilmaamaya. markaad akhriyaysa fayaquluuna maada araada allahu bihada mathala ila isku taaga wey. intan dambena waa faalladu ilaahay ka bixinaya yudilu bihi kaiiran wayahdi bihi kaiiran. in badanna dadka way ku anbadaan, in badanina way ku hanuunaan. dadku saasunba u kala baxaya. wixii la sheegaba dee waa labadaa qolo un. wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. faasiqiinta ayuunbaa ilaahay uu tusaalaha ku luminayaao luminta waxaa ilaahay uu isagu isugu tirinayaa waa wuxuu u qadaray kuwan oo qadar hore u dhacay weeyo qorshihii iyo qoraalkii hore ayuunbay iyaguna dooranayaan oo ay ku soconayaan. alfaasiq waxaynu ugu fasirnay waxaan inuu eraygeenu qaadanayba waa fallaago. waxaasi waa fallaago oo waxaan daaca lahayn oo aan lagu talagali karayn oo fogaaday. waa faagtay waxaas. wixii markaa dadka ka tala qaata ama ilaahay ka tala qaata waa mutiic. kii kale ee aan taalahayna faasiq baa laydhaa. xadiidkii caaisha ee saxiixaynka ku sugnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi 5 fawaasiqa yuqtalna fi lxilli waalxaram. wardad iyo 5 xayawaanka ka mida oo fawaasiqa. macnaha faasiq buu nabi erigaasi ku cabira. xaramkana waa lagu dili karaa. xaramka meesha ka baxsana xilligaana waa lagu diri karaa. meeshii laga helaba qofku isagoo muxrim uu dilayaa. xaramkii la yidhi waxba yaan lagu dhex dilin baa lagu dilayaa. maxaa lagu dilayaa? waa inay faasiq noqdeen oonay tarbiyad qaadanayn oo khadiyaan laga joogsi oo dararkooda iyo dhibaatadoodu badan yahay. ilaan bani aadamka faasiq ah ee xayawaanka faasiq ah ayuu muuqaalkiisa leeyahay.
markaa waxa weeye baashii la odhan jireen waa tukihii iyo dhuuriyadii hangaralihii ama dabaqaloocii jiirkii aygii dadcunka ahaa meeshii laga helaba waa la dilaya. macnaha xadiidku waxa uu tilmaamayaa bay leen culimmadu xayawaanka kii dhibaato yeesha in ama xasharaad ha aada ama bahal weyne in la iska khaarajin doono. waaya haddaba tilmaam baa ilaahay uu ka bixiyey faasiqiinta ilaahay waxyigiisa ka soo horjeedsada aladiina yanquduuna cahdallaahi min bacdi miihaaq ballantii ilaahay bay jebinayaan intii la adkeeyey. miihaaq cahdigu waa ballanti dhaarta waxa weeye ballanta la galo. miihaaquna waa dhaarta lagu sii adkeeyay waa cahdi dhaara lagu adkeeyey oo ilaahay la galeen. dee kaa wakhti horena way la galeen wakhti dambena ilaahay way la galeen oo khalqigu iyagoo yaryar baa ilaahay uu ballan ka qaaday iyagoo caalamu dar caalamka la yidhaahdo ku jira. waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa. sidan eryalka bahalkan la yidhaahdaa u kala baxo saasoo kaleu ilaahay uu u soo kala guray wixii isdhali doonayay ee soo socday ee bani aadamka ahaa adduunyada markii la bilaabay ilaa inta ay meesha ka baxaysa adduunyadu la rogayo wixii oo dhan buu ilaahay soo tubay. maxaad ula yaabaysaa dee aakhiraba wuu soo wada tubi doonaa iyagoo isdabahaye oo fara badane awoodda ilaahay le waxba ma hor joogsadaan. su-aal buu weydiiye wuxuuhi sow rabbigiin mayhi kolkaasay yidhaahdeen haa rabbiga yaa tahay. ballantii nooca ahaabuu ka baxay mid kastaoo ilaahay ka gacan taagtay oo imika diiday ballanta wakhtigaa uu galay. markuu kutubta soo dejiyeyna qolo walba rasuulkaasi kitaabka loo dhiibay kitaabka dhexdiisa ballan baa lagaga qaaday rasuulkaasina ballan buu ka qaaday taana way ka baxeen. ballamaha la sheegaya waa kuwa wayaqdacuuna maa amara allaahu bihi an yuusal. faasiqa astaamihiisii weey faasiqu ballanuu ilaahay la galayna ma oofiyo ballanuu ummadda la galayna ma oofiyo. haddaad aragto ballan la'aani waa astaanta faasiqa. waa kuu nebigu nifaaqa calaamadiisa ku xusaya calayhi salaatu wasalaam. ballantuu makhluuqa la galay hadduu qofku ka baxo waatuu ilaahay la galo uu ka baxay ila isagaa fara in la xidhiidhiye. waxa ay goynayaan wixii ilaahay uu fara in la xidhiidhiyo oo dee ballantan inaan la kala jarin la xidhiidhiya waa ka mid. qaraabada laftigeeda lagu fasiray bulshada isku xidhkoodu maqaasida diinta ayuu ka midi. dadka muslimiinta in xidhiidhkooda la ilaaliyo iyo walaaltinimadooda iyo isku duubnaantooda iyo wada jirkooda qayb dhanoo diintaada ka warramaysa qur-aan iyo xadiidba. marka kaasoo la faray in la xidhiidhiyana way jarayaan dhulkana way fasahaadinayaan. waa afcaal nataa'ija oo kala dhalanaysa kan markay sameeyeen kan kalaa kasii dhashay kan markay sameeyeen kan kalaa kasii dhashay. markay faasiqiin noqdeen ballantii jabiyeen baa ka dhashay. markay ballantii jabiyeen waxaa ka dhashay wixii ilaahay amray in la xidhiidhiyo ay gooyeen. markay taa sameeyeenna waxaa ka dhashay macsiyadaa kolkay sameeyeenna in dhulkii fasahaaday baa ka dhashay. alcaasi yufsidu alcibaada waalbilaad. dal iyo dadba waxay ku fasahaadaan diin la'aanta. dadku hadday moodayaan dhaqaala xumada iyo waxa inay ku fasahaadaan wax waliba wuxuu ku fasahaadaa diin la'aanta. lilmacaasi aathaar fii xayaati alfardi waalmujtamaci waalxayawaan. macsiyadu ad iyo jeer raad bay ku leedahay qofka noloshiisa iyo bulshada nolosheeda iyo dalka noloshiisa iyo xayawaanka noloshiisa. waxba laga yaabaa xayawaankaasi inuu caasiga nacdalayo. lidaalik buu rasuulku sala allahu calayhi wasallam markuu jinaasadii arkay wuxuu lahaa imaa mustariixun aw mustaraax. jinaasada ama waa laga raaxaystay ama isagaa ka raaxaystay. qofka dalkiiyo cid walba dan u ahee wanaagsana mutiica ahi isaga ayaa ka raaxaysanaya tan hawsheeda. caasigana waa laga raaxaysanaya. wayufsiduuna fi lard ulaa'ika hum lkhaasiruun. kuwaas way guuldaraysteen baa ilahay. dadku hadday doonayaan guuldarrada in loo tilmaamo waa qofka ilaahay diiday bay guuldarra xaasil u tahy. waaya sidaa weeye oo halkaa waxaa kaaga muuqdo naska ilaahay uu ku bayaamiyey addoommuhu wixii ilaahay xaggiisa ka yimaada inay aqbalaan. taasina waynu ku arki doonnaa qisadan nebi aadam calayhi salaam. arrimaha u soo horeeyaa ilaahay uu ku tilmaami doonaa inay kayfa takfuruuna billaah. sidee ilaahay uga gaaloobaysaan dad yahow? waa su-aal ilaahay uu soo dhigay.
wa kuntum idinka oo ahaa amwaatan kuwa geeriyaysan oon jirinba fa axyaakum wuu idin nooleeyey uma yumiitukum wuu idin dili doonaa adduunyadanu idinka kaxayn uma yuxyiikum wuu idin soo noolayn doonaa qiyaamaha marka la soo baxayo uma ilayhi turjacuun isagaa xaggiisa la idiin soo celin doonaayoo ay idin hor iman doontaan si uu idin xisaabiyo huwa aladii waa ilaahii alleh khalaqa lakum idiin abuuray idinka maa fi lard dhulka waxalla waxa ku sugan jamiican siduu u dhown yahay idinku idinku talagalay uma istawaa ila asamaa samadii buu ilaahay u qastiyey samadii ayuu doonay abuurkeedii fasawaahunna wuxuu ka yeelay 7 samaawaat 7 samuu ka dhigay uma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna 7 samaawaat 7 samuu ka sameeyey wa huwa bikulli shayin caliim wax walba wuu ogsoon yahay wuxuu tijaabo ku keenayaa ma jiree wax walba ogaanshihiisu waa u dhammaystiran yahay waxaa halkan rabbi uu maaragtay la hadlayaa bani aadamkii oo wuxuu ku qancinayaa xaqiisa inaanay ku safaadin bani aadamku waxay u abuuran yihiin liyuxiqu lxuquuq xuquuqda lagu leeyahay si ay u xaqiijiyaan waxaynu u noolahay uma noolin inaynu iska raaxaysano aynu wax iska cunno aynu iska hurudno aynu iska dhaqanno laakiin waxaynu ifkan ugu abuurannahay cid waliba xaqay nagu leedahay inaynu xaqeeda siino oo ugu horeeya awalulxuquuq xuquuqda ka ugu qaalisan ee ugu weyn waa xaqullah atadri maa xaqullahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya marka kuwii xaqaa ilaahay ka soo horjeedsaday dee ma xaq kaloo har u jeedaya wax kale laga sugi maayo waa iimaan laawaha alle markaasaa dabeedna wuxuu usoo dhigay habkaa la yaab kale ee tacajubka leh ilaahay tacajubkiisuna waa mid u gaara oo aan la mid ahayn saynu inagu waxula yaabno sidee uga gaaloobaysaan ilaahay baa rabbi uu leeyahay sidee uga gaaloobaysaan rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiid alquds ilaahay wuxuu kaga wariyey inuu ilaahay dhib cid lagu sameeyo ilaahay isagaa ugu sabir badan haddii cid uun dhib lagu sameeye ay ku sabrayso ka ugu sabir badani waa ilaahay kuwuu abuuray ee uu arsaaqayo ee uu caafimaadiyey caqligii awoodda siiyey yarsuquhum wa yucaafiihim wa yushrikuuna macah wayajcaluuna lahu landaad isagoo abuuray oo arsaaqaya oo caafimaadinaya ayay intaaba intay ka soo dulboodeen ayay ilaahay wax kale la caabudayaan waxay la caabudayeenna saddexdaa midnaba uma yeelin ma abuurin ma dilayo ma arsaaqayo wuxuu hayaaba ma jiraba marka haddii dhib uun cidi ay ku sabraysa ilaahay baa ugu sabir badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ah waaya saasay see ilaahay uga gaaloobaysa isagoo marxaladahan idin mariyay gacantaabuu idinku hayaa antum musayaruun waxaad tihiin kuwo dee ilaahay gacantiisa ku jira subxaana markaa wuu idin waxa ahaydeen kuwo geeri ku jiro markaasuu idin nooleeyay koow haddana wuu idin dilaya haddana wuu idin noolaynaya hortiisuu idin keenaya bal hadda intaasoo dhan buu idin marinaya waa dabaqan can dabaq marxalado kala duwan bay marayaan marka waxay ahayd ilaaha intaasoo awooda a leh inuu qofku ka tala qaato oo uu ka dambeeyo oo uu xusuusnaado oo uu ku tiirsado oo ilaaha xaqa u aamino ayay ahayd waa qancin qofkii la qancinayo ilaahay wuxuu barayaa dooda iyo xiwaarka ayuu dadka barayaa macnaha ma'aakhidda ugu waaweyn meelaha laga qabsanaya dadkana ugu waaweyn ay ku fashilan yihiin ba halkaas bal ka shaydaan caabuday iyo ka dhagax caabuday iyo ka jin caabuday intan midna miyay u leeyihin wax ilaahayaasha aan intanoo awooda aan midnaba lahayn maxaa ilaah loogu tilmaamaya marka wa kuntum amwaatan fa axyaakum geeri baa ku jirteenoo kolkaasuu idin nooleeyay geeridaasi waa tee dee asalkeennu ma nolol buu ahaa mise geeri maxaad odhan lahayd dee berigeennii hore miyaynu jirnay macnaa waxaa loo jeedaa waa kuntum amwaatan kuwa macduumiinaba ahaydeenoon jirinba dee waxaan jirin waa wax dhintay markaasuu dabeedna ilaahayna abuuraa uu ina nooleeyey markeen wax la-aan baynu ka nimi amwaat baad mayit baad ahayd waxaan jirin baabaad ahaydba
إلهي ينباتره سبحانه وتعالى هو الأول والآخر والظاهر والباطن انت ما يساقها markaasuu dabeedna geeriba ahaydana wuu idin nooleeyay markaasuu idin ku nooleeyay waliba de meel cajaayib oo caalamkii al-arham riximkii hooyada haddana wuu idin dilayaa marka dhamaysataan waqtigiin haddana wuu idin soo nooleynaya waqtigiin kolka dhamaysataan oo de caalamka barsakh la soo dhaaf haddana isaga idin hor imanaysa marxaladaas ay daba socda marka de qof waliba waqti buu leeyahay ummad waliba waqti bay leedahay halkan ay ku qaadanayso qolana taariikh xumay kala tagaysa qolana taariikh wanaagsan qofna uu aamin inuu ku waarayo sida xaalkiisu inuu ahaanayo qarni waliba waqti cayiman buu leeyahay sidaas ilaahay wariyada ilaahay uu gacanta sidaa idin ku hayo oo wax idin ku seeganay aanu jirin awoodda dhamayska tiran isagu leeyahay barabinimadiisa eega iyo tasarrufkiisa oo qanca oo ilaahay subhanahu wa ta'ala ilaahnimo u qara وسدا حديثك والنبي كود عليه الصلاة والسلام نصوصته يدا يفسريسه دو أبو ري بني آدم كي كو وينغا صارن ودليا والله وأرزاقيا هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا وحيدين أبو ري محي وحلوا وحدولك كسوغان يسيدو ودنيه أكو علماء كو مثالك تصالك كغبخيه إن أينو كدغنahay markaynu ifkan joogno dad guri ku casuumana ku dhex jira dad loo yeer xadiidka rasuulka sallallahu alayhi wasallam tusaalaha waa bixinayaaba islaamka iyo jannada ku dhex sugan iyo tusaalo ka bixinaya nabiga alayhi salaatu wasalaam tusaalaha soo ah muuqaalkiisu yahay cid guri le dabeedna u yeedhay dadkii casuumad qaali ah oo qiimo badan oo loo han weyn yahay ku soo ajiibe ee kaarka qaata bay yimaada halka gurigaana wuu soo galayaa wanaagsan koow casuumada qaaligaana waxbuu ka cunayaa sharaftiina uu helayaa ajiibu daaci allah yeedhmada ilaahay rususha uu farayna yeedhaan ka aqbala casuumadiibu aqbalay guriga ka soo gala islaamkiibu soo galay casuumada uu cunayaa waa jannadan aayaadku ku bushaareynaya ka marka horeba ka waran yiraahdo aniga la iguma hadleeyo yeedhmada la iguma hadleeyo maan aqbalin ka yiraahda gurigiina gali maayo casuumadiina cuni maayo islaamna soo gali maayo jannana hada salaam waa ka dhaqaajiyay kaas baaqi shaytaanku aqbalay marka taa macnaheedu waxa weey sidoo kale kownkan markaynu joogno adduunyadan markaynu ku noolahay waxaynu ku casuumanahay kownkan baynu ku casuumanahay waxa la waxa ku dul nool oo dhan ilaahay baa inoo sakhiray sida aayadda aad ka arkaysa khalaqa lakum ma fil ardi jamii'an marka bani aadamkii waa khaliifa fil ard bani aadamkii intaanu dhulka joogo inuu fikiro oo nafciga dhulka mar walba uu kala soo baxo horumar sameeyo khayraadkeeda iyo masaalixdeeda adduunyada waa uu abuuray isaga loo abuurayba waay saasay tahay iyadoo dabcan mar walba sida loo talaabsanayo sharcigana dee la eegayo في حدود الحلال وحي حلاله دحريده uu ku sugan yahay qofka oo wixii xaraama de naska diiday qaacida laga baxayaa bay yiraahdaan culimadu aayad qaa'idada soo usuuliyiinta iyo fuqahadu ba isticmaalaan oo ah innal asla fil ashyaa'i al ibah shayada caalamkan ku nool waxa uu asala inay mubaax yihiin macnaha waxa adduunka guudkiisa ama waxa uu asala xaraan inuu yahay oo wuxuu u baahan yahay daliil xalaaleeya miyaa mise waxa uu asala inuu wada xalaal yahay oo waxa inaga xaraanahuun wixii daliil diido waa ta dambe wax waliba waa inoo xalaal wixii la cunayo wixii la dhaqanayo wixii la adeegsanayo caalamka guudkiisa wayna wada haduu xayawaan yahay iyo haduu dhir yahay iyo haduu kullu dhalik wixii daliil oo xaaraantinimeeyun baa la diidaya البراءة الأصلية أي دعوة أصل كوحة وها شيء قاسينو عرفت بريها التنصيدي وكلوي marka halka waxa ka muuqanaya shaygan marka la oranayo waa xaraam waa in daliil loo helaa sugan waa in loo helaa hadii daliilka la waayo waa mubaax iyo xalaal weey daliilkaas mid khaasana uu noqon karaa mid caamana uu noqon karaa oo daliilada hadiya jeer uu xaraantinimeeyaa
ma aha uu mar walba mid shaygan si gaara u tusinaya way jiraan kuwaasi waa badan yihiin laakiin shayaasha qaarkood oo xaaraana ayaa waxa jira daliil caama ayaa xaaraantinimaynaya huwa alladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican marka casuumaddaa ilaahay baa lagu dhex jiraa ilaaha ku abuuray ayaa halkana kugu casuuma ku arsaaqaya uma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna 7 samaawaat istawaa dee mar calaabaa ka dambayso oo waa ku ekaanshay noqotaa marna ilaabaa ka dambayso qasad bay noqotaa marna xarafba kama dambeeyo nafteeday ku tacadidaa macnaa iyadaa si toosa u tacadido oo waxa ay noqotaa markaana mafcuul bay qaadanaysa marka kolkan oo kale ta'wiil noqon maysa qasada bay noqotaa kol haddii sida macruufka ku ah cilmi caqiida uma istawaa ila samaa samadii buu u qastiyo markaasuu ka dhigay isagoo doonaya inuu abuuro 7 waka idinku idin abuuro dhulkiibuu abuuro nicmadaasuu idinku abuuro caalamka koru abuuro rabbiga ilaaha rububiyada iyo awoodda leh baa cibaadadana leh fa huwa almustaxiq lilcibaada wa huwa bikulli shayin caliim akhraja minha maa'aha wa marcaaha waljibaala arsaaha marka nicmooyinkaynu dhulka ku hayno qur-aanku wuu inagu waaniya oo inagii ka warramaynay usuul tafsiir fan ilaydhaa baa jiro oo ka warrama qawaacidda tafsiirka siyaabuhu qur-aanku u waaniyaabay ka mid tahay taaratan yudakiru alqur'aan biaayaati illaah wa biayaami illaah wa biaalaa'i illaah wa bilmowt qur-aanku dadka wuxuu ku waaniyaa ayaam allah maalmihii soo maray caalamka iyo dad noocyadoodii kala duwanaa mid waliba wuxuu ka soo calfaday halkan shar iyo khayr waa ayaam allah wuxuu qur-aanku dadka ku waaniyaa aayaat illaah aayaadka ilaahay cirka eega dhulka eega qoraxda dayaxa intee bal aayada aad ka akhriyaysa aad bay u fara badan sida kitaabkan loo akhriyaya kitaabka kawnkana loo akhriyaa wa taaratan yudakir biaalaa'i illaah mararka qaarkoodna qur-aanku dadka wuxuu ku waaniyaa nicmooyinka ilaahay fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan jiniyo insiiyow nicmaan idin siiye fara badanoo kownkan waa ku casuumantiine bal teebaad tuuraysaan oo nacaysaan oo beeninaysaan fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan marka saas weeyo taasaa ilaahay dadka uu ku waaninaya waaya dadkii haddaba waa kuwanoo way ibtilaysan yihiin oo in fara badan dadaan laba afgaranaynoo silan baa jira oo noocnooca halkee maxaa u baxay talow qabqablaha u baxay iyo waxaan u gacan haadiyey dadka waa maxay halkan arrinkii ibliis baa ilaahay uu ka bilaabaya marka ibliiskii la odhan jiray ee nacdashu ay ku dhacday oo nebi aadam dagaal la galay waalidkeennii ugu weynaa aadam iyo xaawa ayaa ilaahay qisadiisa halka ka warramaya xikmadda ilaahay waxay keentay khalqigan uu abuuray ee caqliga leh ee mukallafka ah ee la xil saaray ee la xisaabin doonee la abaal marinaya inuu 3 qaybood u qaybiyey 3daba qisadaynu ka arkayna qisadu waxay namuudaj iyo tusaale u tahay khalqiga ilaahay iyo cajaa'ibta ka muuqanaysa qolo iyagu wuxuuna la yeelan yihiin khayruun waa malaa'igta qolona wuxuuna la yeelan yihiin ay meesha la joogaan sharuun waa maxay abaaliista iyo shayaadiinta qolona waa inagoo labadaas aynu u dhaxaynaa haddaynu xagga midigta u ciirnana malaa'igtaynu ku biiraynaa iyo khalqiga wanaagsan waynu u hiilinay haddaynu xaggan bidixda isteerinka u qabanana abaaliista iyo shayaadiinta oo qoladaasaynu doorannay ilaah kuwa midigta aynu dooranno marka qiso tusaalaheedu kaaya namuudajkaasoo xikmaddii allah sidaa keentay inuu qoloba meel ka dhiga arrinkooda qoloba meel ku tiiriyo marka inagu dee bal adigu qofka labadaa qolo u dhaxeeya qolo cirka ah iyo qolo sagxadda ah mid sagxadda qaniisan ama asfala saafiliin tegay iyo caalamul culuwi ka tegay labadaasaynu u dhaxaynaa ninka imtixaankiisu ma yara ninka labadaa u dhaxeeya ee la yidhi ama macal abraar malaa'igta la duul ama shaydaanka labadaa kala dooro markaa kala jidasadaas arrinkiisu ku jira arrin waa dadaalkiisu runtii qofka ay keenay inuu markaa caalamka kore ku biiray ma dadaal yara qisadu waxa kale tusinaysaa ilmo bani aadam imtixaankay ku jiraan imtixaan adag weyn qof midaan daalayn oo lagugu ballamiyey oo shaqadiisuba adiga tahay ayaa kugu heliya waa digniinkama dambaysahoo ilaahay baa dadka u digaya wuxuu leeyahay aabbihiin aadam iyo xaawa
dee waa ka halkaa la maray aayaadku qisada aad arki doonto kaa ka feejignaada digniinta dawladdu soo jeedisa ama maamulada u sarreeya soo jeediyaan raciyadooda ay u soo jeediyaan ama cidda nasiixa ah ee laga tala qaadanayo waa la qaataa ama warbaahin dadka ha looga sheega ama meel kale wallaahi waxaasaa la sheegaya naga ilaaliya baa laydhaa cadow baa soo socday naga ilaaliya khatartaa maalmahaba waa laga digay dadku markaa way ka alaab urursadaan ilaahay maxaad ku diidi subxaana ilaahay boqorka ahaa ee warkiisu aanu beenba lahayn baaba kuu digayaba marka waynu arki doonnaa qisada nebi aadam had iyo jeerna qur-aanka kariimka qisaska dee fawaa'id baa ku jira laakiin fawaa'idka xagga dambe ayaynu u dhigan doonnaa waxaa ka mida faa'iidooyinka qisooyinka had iyo jeer qur-aanka kariimka ama qisooyinkoo soo noqnoqonaya minka waxaynu arki doonnaa qisadan dhowr jeer inay soo noqnoqonayso balaaqada qur-aankaay muujinaysa shayga had iyo jeer mar laguu warramo haddii iminka war laguu sheego hal mar oo lagu celiyo sidii hore miyaad u xiisaynaysa uma xiisaynaysa laakiin qisooyinka qur-aanku mar kastay soo noqdaan siyaadana way wataan macno dheeraadana way leeyihin sharax iyo faa'iido gooniyana way leeyihin lagamana caajisayo balaaqada qur-aankay muujinaysa waxaa kale oo ay qisooyinkaa soo noqnoqonaya in fara badan muujinaysaa nafta in lagu dejiyo shayga haddii hal mar laguu sheego safmarunbuu kugu yahay inaad ilowdana waa laga yaabaa haddii laakiin lagugu celceliyo shaygaa qur-aanka dhexdiisa ama asaalatan wixii lagugu celceliya wuu kugu degaa qisooyinku sababaha loo sheegaana dabcan way kala duwan yihiinoo midiba hab gaaray u socotaa midiba qancinteeday leedahay arrinta afraada qisooyinkan soo noqnoqonaya qur-aanka ka faa'iidadahay waxa weeye laha athar fi tarbiyati watahdiib qofka bani aadamka ah saamayntiisa iyo dareengelintiisa iyo qiira ku abuuridiisa qisadu saamaynteeday leedahay akhbaarta iyo wararku dadka waxay u saameeyaan si laga yaabo waaqicu inaan u saamayn waaya qaala allahu tacaala waid waqti xus nabi maxamedow qaala rabbuka lilmalaa'ika ilaahaagu malaa'igta wuxuu ku yidhi innii jaacilun waxaan yeelayaa fil ardi dhulka khaliifatan mid igaga wakiilaan ku abuuraya qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdeen atajcalu fiihaa ilaahay ow dhulka ma waxaad ku abuuraysaa man yufsidu fiihaa mid khariba mid dhulka waxyeello u geysta wayasfiku dimaa dhiiggana daadiya oo isdila qaar isdili doona wayasfiku dimaa dhiigga daadiya oo iyagu islayn doona wanaxnu annaguna nusabbixu bixamdig waanu kuu tasbiixsanaynaa dee annagoo mahadnaqaaga ku darayna wanuqadisu laka ilaahayo waa wixii xun baanu kaa hufaynaa kaa haadinaynaa kaa ilaalinaynaa taqdiis waa ku ammaanaynaa qaala ilaahay wuxuu idhi innii anugu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuun waxaydaan ogayn baan ogahay wa callama ilaahay wuxuu baray aadama nebi aadam wuxuu baray alasmaa'a kullaha magacyaashii oo dhan wa callama aadama alasmaa'a kullaha malaa'igtiibuu rabbi doonayaa xikmaddiisa inuu wax tusiyo nebi aadam buu u yeedhayoo wax walba wuu ogeysiiyey markuu abuuray magacyaashii makhluuq oo dhan uma caradahum wuxuu u bandhigay magacyaashii macnaha makhluuqaadka dabcan damiirka saad arkayso uma caradaha maaha uma caradahum wuxuu u bandhigay waxaa la abuuray oo dhan magacyaashoodii cala almalaa'ikati buu bandhigay asmaa almakhluuqaat waxalla wuxuu abuuray magacyaashiisiibuu malaa'igta u bandhigay uma caradahum cala almalaa'ika si ay magacooda u sheegaan makhluuqaadkii uu ilaahay abuuray ayuu soo bandhigay fa qaala wuxuu uhi ambi'unii waxaa ii sheegtaan biasmaa'i haaulaa'i kuwan magacyaashooda wixii ilaahay uu abuuray buu tilmaamayaa markaa wuxuu idhi ambi'unii ii sheega malaa'igay biasmaa'i haaulaa'i kuwan magacyaashooda kuwuu tilmaamaya waa makhluuqaadkii buuhi waxaanaan abuuray halkan yaalla bal ka warrama magacyaashooda sheega in kuntum saadiqiina haddii aad ku run sheegaysaan dee waa ka fadli badannahay aadan sida hadalkooda ka muuqanaysa qaaluu waxay idhaahdeen subxaanaka ilaah wadaa xumaan ka hufan inaad wax garan weydo
iyo inaad wixii aad abuuraysa xigmad darro ku abuurto intaba waad ka hufanta laa cilma lanaa ilaahayow aqoon ma lihin ilaa maa callamtanaa wixii aadna bartay mooyaane waxaanu naqaanaa keliya wixii aadna bartay innaka anta adugu alcaliimu alxakiim kii cilmila baa tahay wax walbana xikmadu yeela xikmadiisa iyo cilmigiisu isku lifaaqan yihin aadam baa markaa ilaahay uu soo kiciyey qaala wuxuu uhi yaa aadamow waa nebi aadam abuuna abulbashar ambihum waxaad u warantaa malaa'igtan biasmaa'ihim makhluuqaadkan magacyaashooda u sharax makhluuqa halkan yaalla ee soo dhoweeyey bal hadda u sharax magacyaashooda malaa'igta u sharax aadan waa u dhaqaaqo falamaa amba'ahum markuu u warramay biasmaa'ihim magacyaashoodii kan waxaasaa laydhaa qaala wuxuu yidhi ilaahay alam aqul lakum miyaanan malaa'iga idinku odhannin innii aclamu anigu waxaan ogahay hayba asamaawaati waalard samooyinka iyo dhulka waxa ku maqan wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna waxaa muujisanaysaan iyo wamaa kuntum taktumuun iyo waxaa qarsanaysaan waxa muuqda sidaan u ogahay ayaa waxa maqan iyo waxa qarsoonna u ogahay soo sidaa idinmaan odhan cilmigaasaa meesha ku jiray ninkan isagaa la abuuraya cajaa'ibtaasuu leeyahy waa kaa idin dheeraaday wax marka qisadani waa saasoo ilaahay malaa'igta ayuu ogeysiiyey kuwii dhulkan khaliifa abuuraya marka u horraysa inaynu sidaa u dareenno wey inaynu khaliifa nahay bani aadamku waa khaliifa waxa xayawaanaadkiiyo waxa ka soo hadhoo dhammi isaga ayay u sakhirayn saa aayadda hore baynu kusoo aragnay isagay tahay adduunyadan inuu hago jiheeyo ilaahay wakiil kaga noqdo qof cidda wakiil cid ka noqonaysaa mar haddii dee meeshii loo dhiibo mas-uuliyaddan lagu aaminay iyo maa saxa inuu noqdo wakiil hagaagsan oo ciddii wakiilatay ka tala qaata iyo inuu noqdo wakiil wareersanoo kii wakiishay ku gacan saydha dee sida caqli iyo cilmiba keenaya waxa weye wakiil miyir qaba inuu noqdo wax alla waxa ilaahay diiday ee ka gaaloobay wakiilkaa waa shay weeye dadka mu'miniinta ee ilaahay ka tala qaadanaya ee dalka ilaahay iyo diinta ilaahay iyo dadka ilaahay isla doonanayaana wakiil miyir qabo wanaagsan weeye wakiil miyir qaba allah inaga dhigo waaya khaliifa markaa qof waloo inaga midihi kaalinta uu qaadan kara inay tahay inuu buuxiye faral ku tahay waa inuu ogaado wey khilaafada dadkuna way sii kala weyntahay ka ummad u taliya iyo ka xaafad u taliya iyo ka naftiisa u taliya dee khilaafadooda way kala weynta su-aashooduna way kala weynta dhibkooda iyo dheeftooduna wuu kala weyn insaa loo ogaado wey malaa'igtu su-aashana ilaahay weydiiyeenoo ma cid dhulkan fasahaadisoo dhiigga daadisaad ku abuuraysa annagoo ku ammaanayno ku tasbiixsanayno taqdiista wadna yaa quduus annagoo ku ammaanayno saasay yidhahdeen ilaahayna wuxuu uhi waxaydaan ogeyn baan ogaha wuu soo gaabiyey arrinka waxaa la doonayaa marka dambe ilaahay u rabaa si uu waaqica macnaha wax ay arkayaan uu tusiyo markay su-aashan malaa'igtu weydiinayaan ilaahay lama murmayaan su-aalu ma aha inay ku isticraaf ku samaynayaan ilaahay laakiin waxa weye su-aal isticlaam wastikshaaf inay ilaahay la murmeen maahee waxaa muran badan bani aadamkao ilahay uhi wa kaana alinsaanu akara shayin jadala bani aadamkaa murma laakiin malaa'igta su-aashooda bal ilaahay xikmadda ku jirta iyo sirta noo sheeg xaggay ku ogaadeen aadam macnaa ubadkiisu inuu dhiigga daadin doono oo dhulka uu fasahaadin doono dee ilaahay baa u sheegay ilaahay baa ogeysiiyey meel bay ka daalacdeen iyo halkaasay saawarkeen iyo culimmada tafsiirku waxyaaba yar kala duwan bay sheegaane ilaahay marka horeba ay u qireen cilmiga sa aayadda dambe aynu ku arkaynaa u sii sheegay waxyaabaha ka dhicdhici doona ee ka duulduuli doona aadam ubadkiisa waaya sidaa ilaahay uu sheegay waxaana ogeyn inuu ogyahay waa dhab wey wa fawqa kulli dii cilmin caliim cid kastoo cilmi laba mid cilmilaa kasii sarreeya ilaa uu cilmigu ilaahay isugu ururo marka nebi aadam calayhi salaam ilaahay abuur aqoon aanay haynin baa la siiyey wuxuu baray shayaasha ilaahay uu abuuray buu baray shay walba magaciisa loo sheegay aayaddu may sheegin waxa uu shaygaasi xikmaddu abuuran yahay ee wuxuu qabto in loogu daray allahu aclam taa umay banbixin laakiin shay waloo makhluuqaadka ka mid a kullahaasay tusinayso ayaa loo sheegay aadam kaa waxaasu magacaasale kaa magacaasale kaa magacaas halkaa waxaa laga fahmayaa bay leeyihin culimmada usuulku mar hadduu ilaahay u sheegay magacyaasha shay walba aadam
inuu shay walba macnaha dee dabcan inuu ilaahay u abuuray dadka luqadaha bay leeyihin masalada laga soo faa'iidaystay lagala soo baxay luqadaha dadka iska samaystay mise ilaahay baa u sameeya subxaana sidaa uu magacyaasha ugu sameeyey shay walba magaca loo yaqaano ilaan kuwii hore shaygan magac bay u yaqaaneen oo kuwa dambe magac bay u yaqaanaan oo ummadaha kale luqadii magacyaalba u yaqaanaa aadam si uu barayba kii af Chinese ku hadlayay kii af Soomaali ku hadlayay kii Ingiriis mid walba magac walba kii loo yaqaanaa loogu sheegay marka sidaa uu magacyaasha ugu bixiyay shay walba ayuu luqadahana dadka ilaahay ugu dajiyaa haddii imika ciyaal yareer meel la isugu xidho mar waaba la tijaabiyey luqadun bay samaysanayaan ay isku afkartaan ilaahay baa baraya subxaana iyo warama kuwa anbiuni bi asmaa'i haula in kuntum saadiqiin magacyaasha waxyaabahan makhluuqaadkan magacyaashooda ay sheegaan in kuntum saadiqiina hadaa ku run sheegaysaan maxay ay ku run sheegayaan macnaha hadalkooda waxa ka muuqanaya isaguna waa caynkan annaguna caynkanaanu lahay labada marka la isla akhriyo dee waanu ka fadli badanna ka baxaysa ayaa ka soo baxaysa hadaa ka fadli badan tihiin ama ka aqoon badan tihiin ka sheekeeya qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana way isdhiibeen istaslamuu ilaahay waadunbaa cilmi la annagu cilmi ma lihiin wixii aadna barta mooyaan innaka anta alcaliimu alxakiim cilmigay ammaanutay aayaddu cilmiga iyo ahlulcilmiga ayaa fadli weyn baa ugu jira fii hadihi alqisa wa fii hadihi alaayaat fadiila kabiira lilcilmi wa ahli aadam malaa'igtii wuxuu u noqday maxay mucallim iyagiina arday bay noqdeen dabcan ardayga iyo mucallinka iyo ma fadli badan maada khayr la kolka la dhigayo dee haddii maada shara la dhigayo ka dhigaya ayaa dee xune laakiin wax khayr la kolka la dhigayo dee mucallinka iyo ardayga mucallinka fadli badan marka nabiyullaahi aadam koobka isaga waa ka qaado uu ka mustawa sareeya malaa'igta maadaama mucallim u noqday waaya قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض صوتا إذن كوري وحا مقانية وحا موقضة أيان أغح إعري يدربكم مقان وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وحا قرصنا إيسان إيا وحا موتسان إيسان لبضا وحيد أكسون قفكو أما مخلوق وحا وقرصنا إلهي يجرى سبحانه ملقنا موغا شياطيننا موغا مخلوق لنا ده وإذ وقت حسن بمحمد وقلنا للملائكة ملائكة أن كن وقت أن كن لحس اسجدوا لآدم نبي آدم السجود بين هذا كل ملائكة فسجدوا ويسجود الملائكة إلا إبليس كما قال إلى هذا مويان أبى يسجود ديري واستكبر ويسويني وحانوا هاي بسقاطه ويسقال قاضي وكان من الكافرين قالوا كم ذا مركه هربا وقلنا وحن يا آدم أسكن أنت وزوجك أديك إيا حاسكاك أو حواءه وحا إسكدكتان الجنة جنة الدق إلهي وكلا منها جنة وحكعنا وكلا منها دي حقي إذا وحكعنا إسكد يفصل رغدا أكلا رغدا عنتان واسعة oo aan la idin miyaynin oo aan la idin ka hakinayn haythu shi'tuma masha doontaan wax ka cuna meel walba waa idin mubaax jannada wala taqrabaha u dhawaanin oo agteeda ha marina cunid la cuna iska daayo hadhihi shajarata geedka agtiisa ha marina baa ilaahay geed buu tilmaama geedka ha ag marina fatakuna waxa idin noqon geedka hadaa cuntaan min adh-dhaalimiina kuwa dulmiga sameeyay idin kamid noqon فأزلهما وحا سنبرحي إلا قفكو هاتو معصية كل عو سنبرحي الشيطان عنها شنذي بكسو سنبرحي معناها واصل بدين ويصوع عيرين القاسي كسو دعين فأخرجهما وحو كسو صاري مما كان فيه نعمدي أي كل حجرين نعمدي يبرواقدي أي كل حجرين أيو كسو طوري وقلنا وحانو ندبو إلهي اهبطوا دقا عالم كان كوريا جنادان دافا بعضكم قاركين لبعض بركة كلا عدو باوتي علاad baa idin dhex miranayse
naseexi sumayhidina dhaafa meesha walakum fil ard dhulkana waxa aa ku leedihiin mustaqarrun deganaasho wa mataacun iyo raaxo waxa intifaacsataan oo ku raaxaysataan oo cuntaan oo arsaaqada ilaa xiinin ilaa inta waqtigiinu dhammaanayo ee adduunyadan ka tegi doontaan halkaasaan calafkiinni dhigaye haddii ay tahay wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax lagu raaxaysto iyo deegaan tan xejisan weyde tii adduunyada ahayd halkaa taga baa ilahay udha dhulka ah walakum fil ardi mustaqarrun wa mataacun ilaa xiin culimadu waxay isweydiiyaan مثل آياتنا إلهي وحول ملائكتي بان كو إريان أسجود آدم marka way sujuudeen malaa'igti ibliis baa diiday marka kolka hore sujuudu wa xaq ilaahay u leeyahay rasuulkuna sallallahu alayhi wasallam saasu cadeeyay asxaabtu wufuud bay u bixi jireenoo nimankii boqortooyooyinka waaweyn ay u dhisnayda gaalada ahaabay soo booqan jireen asxaabta qaarkood baa wafdu baxay boqortooyooyinkii reer Yurub iyo kuwii kale reer Farisi ayay wufuud ku soo mareen iyo diintoo la gaarsiiyo dabadna waxay arkeen boqorro sariiro dhaadheer oo dahab iyo lacag iyo xariira fuushan oo taajijna saaran yihiin oo loo sujuudayo oo protocolaadkoodu waxaan protocolka imika ba idhaahdaan uu yahay in loo sujuudo nabiga u soo noqdeen calayhi salaatu wasalaam iyagoo jibaysanoo waxay idhaahdeen waxaanu aragnay kuwo xunxun oo noocaas ah gaala ah oo loo sujuudaya adiga rasuulkii ilaahay oo ka wanaagsan oo ka qiimo badan oo ka jecelnahay deemaan ku sujuudno maya buule maya sujuuda ilaahay uma iskale cidaan ilaahay ahayna looma sujuudayo marka saasuu nabigu jawaabay calayhi salaatu wasalaam haddaba sujuudani culimada qaarkood baa waxay yidhaahdaan waa sujuudul inxinaa sujuud madaxa saa loo fooranayo taa laftigeeda xataa in cid kale loo sujuudoon ilaahay ahayn maya sujuud fooda la dhigo iyo sujuud madaxa saa loo fooranayo labadaba ilaahay unbaa iskale laakiin cid kale maya sujuudana waxay sujuud fooda la dhigayo faqa'u lahu saajidiin sida aayad kale ay tilmaamayso faqa'u dhacba ilaahay dhulka u dhaca hadii la yiraahdo dhaco qofku macnaheedu waa inuu sujuud fooda la dhigayo sujuudani laakiin sujuudul ibaada ma ahayn ee waxay sujuud at-tashriif wat-takrim ilaahay sujuuda laha ayaa fasaxay in aadam loo sujuudo ayuu fasaxay iyada oo aan la caabudayn oo ilaahay adoonimo wihin malaa'iktu ay taaqirsayihiin laakiin uu ku maamuusay adoonkan wixii ilaahay fasaxana la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun isaga waxba lama weydiiyade wax badan oo isaga u banaan wax waliba u banaayeen ayaa makhluuq aan u banaanayn waay sujuudu waa ta arrinkeed marka cid basharka kamida iyo cid madaxa toona looma sujuudayo sujuuda ilaahay u baaray inna sujuuda lillahi subhanahu wa qulna lil malaa'ikati isjudu li aadam waxa halka wali ka sii muuqanaya fadliga uu leeyahay qofka cilmiga samaawiga iyo waxiga leh ilaa hadda aadam fadligiisii macalinimadiisii baa muujisay waxa muujisay amarkan ilaahay uu ku siiyay malaa'iktu inay sujuudaan u sujuuda baa la marayaa si loo maamuso marka qofka caalimka diinta ilaahay ehelka oo fadliga uu leeyahay aayadu ay si muujinaysa way u wada sujuudaan ibliis mooyaane ibliis uma sujuudin wuu diiday wuu isweyneeyay gaaladu kamid aha intaas ilaahay soo raaciyay baliya baaskaas oo dhan ba ku urursan iyadoo malaa'iktii la sheegay sujuudoodii la sheegay uu ka soo dhaxbooday ibliis mooyaane miyaan laga yara fahmayn marka malaa'iktu kamid ahaayo isagu uu ka hadhay ma malaa'iktu kamid ahaa mise kama mid ahayn culimadu way isweydiiyaan koleyba laakiin waxa muuqanaysa in aanu malaa'ikta kamid ahayn sababo badan marka hore jinsiga malaa'ikta iyo jinsiga ibliis waa kala duwan rasuulku sallallahu alayhi wasallam xadiis waxa uu ku yiri malaa'ikta waxa laga abuuray nuur waxa laga abuuray ibliis iyo shayaatiinta iyo jinku waxa isku qolada ana sida quraankuba uu tilmaamay min maarijin min naar khuluc naar baa laga abuuray aadamna waxa laga abuuray wuxuu quraanku idin sifeeyay buu nabigu oo ah maxay dhoobo iyo ciid marka maadadii laga abuuraba kala duwan nuur iyo naar naartu waxay isugu jirtaa kulayl iyo iftiinkiina waxa weeyaan waa qaybtii naarta bila kulaylka ahayd marka iyagiina waa nuur isagiina waa naar abuurkoodii baa marka horeba kala duwan
midda labaad muujinaysa inaanu kaba mid ahayn waxa weeye malaa'igta ilaahay wuxuu quraanka ku cadeeyay inaanay caasiin rabbigooda la yacsuuna allaha ma amarahum wa yafcaluuna ma yu'maruun kana waxa ka soo yeeray waynu arkaynaa baliya baas ka soo yeeray waxa kaloo nusuusta ku sugan inuu wax cuno oo uu cabo oo uu dhalo intaba oo wax guursado in salafka kamida baa la weydiiyay waxa la yiri ka waran ma isguursada jinkii iyo abaaliistu markaasuu yiri daaka cursun lama shaatu wallahi arooska goobjoog kama ahayn buu laakiin waxaan u malaynayaa buu mar hadii la sheegay inuu caruur leeyahay ilaahay uu dhaaf tattaqiduunahu wa dhurriyyatahu awliyaa war ibliis iyo caruurtiisa miya xigta ka dhigateen baa ilaahay ma kuwaasa gacal idin noqday kor hadii caruur inuu leeyahay la sheegay inuu iskuursado ma filayaa buu halkaas kala soo bixi kara ilaa wixii iskuursada wax dhaleen marka malaa'igtu iyagu waxna ma cunaan waxna ma cabaan marka taasina waa arrin kale oo kaga duwayay waxa aynu bisin akhriyayna bismillaah ilaahayna markaynu meel walba u dhaqaaqayno isagii baa inagu lifaaqan oo cunayo oo cabayo waa ka aynu iska joojinayno marka kale kaana min al-jinni bu quraanku cadeeyay inuu jinku kamid ahaaba lam yakun min al-malaa'ika halkana ilaahay wuxuu wa kaana min al-kaafiriin malaa'ikta kama mid ahayna gaaladu kamid aad ugu almuhim cid loo nisbeeyaba ma aha kaas sidaas ay leeyahay waxaad isweydiinaysaa markii la yiri fasajadu illa iblis muu sujuudin isagu tolo maxaa ku dhacay ma cudurdaar buu lahaa meesha miyuu ka maqnaa maxaa sabab u ahaa intaasoo jawaab ayaa ilaahay uu kaaga jawaabay su'aalahaas waxa la yiri aba wuu diiday muu maqnayna wuu diiday koow cudurdaar muu lahayna wastakbara wuu isweyneeyay halka laga raacayna wa kaana min al-kaafiriin ila gaal sujuud lagama sugaye waaye امتحان بعد عيها طبعا آدم بقى إلهي امتحاني سبحانه يا حواء جنة بقى إلهي ودتشيي فصحبوا سيي الكاسوكو عسومي اسكن أنت وزوجك الجنة وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة جنة الدقاء دي حاس كاغو فصح سائل إلهي وسيي كعنا رقدا عنتان واسعة عنتان كالدنيا ذو مذ واسعة ما حيث شئتما ما شاء إيسان ووحان هل كان لقوها ينبه هل كان لقوها إياه sida doonaysa wax cuna meesha doonaysa wax ka cuna cunitaan aan xiriir lahayn uu kala go'ay la maqduucatin wala mamnuuca waa lagu diiday uu ka dhamaaday nicmada adduunyada labadaas mid un bay leedahay ama waa lagu diiday wixii oo jira ama uu ka kala go'ay ama cumar qabatayn baa lagaaga sameeyay nicmada adduunyada ku imanaysa ama uu ka kala go'ay uu ka dhamaaday midna male halka ka cuna laakiin way balaarantay jannadu meel waliba waa ku fasax wala taqraba hadhihi shajara ways shabahaysa aad bay isugu egtay inagana aayaadka hore marka dib ugu noqoto huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamii'an waxa dhulka idin ku sugan ilaahay uu idin ku casuumo xalaal buu idin yahay in yaruun mooyaane oo ah maxay xaraanta waxa xaraanta amarka loo eego waxa inoo xalaasha ah boqolkiiba wax yar buu ka noqonaya marka aadam hala yaabin aadam oo oran hadii jannadii oo dhan loo sii daayo la yiri odayga meel walba iska cun maxaa geedkan ay uga dhigtay adiga maxay kaaga dhigtay waxa soo xalaalabaad haysataa oo meel walba shay walba oo ilaahay uu ku xalaaleeyay wax xaraana ayaa laga yaabaa in dadku ay ka doortaan maadkan xalaasha markuu qofku khamriga cabayo muu sharaabkan macaan sharaablaha ka cab koow markuu qofku xaraanta sinada la imanayo muu tan xalaasha u baydo markuu ribada cunayo markuu maalkan xalaasha u baydo kullu dalik wa nooca marka muuqaalkaas ay leedahay aadam halkaas loo fasaxay sida inaga dhulkii ilaahay oo dhan la inoogu fasaxay geedka iska daawaalay sida inaga xaraanta yar iska daayay loo yiri tabaadna waa loo sii digay waxa la hadii aad ka cuntana daalin baad noqonaysaa looma qarin inagana la inooma qarin inta soo shayba xaraan oo qofka cuna ku naar mudanaya baa waa muuqaal cajiib oo aad kala dheeganayso markiiba waxa u soo feeytay kii khatarka ah fa azallahuma shaytaanu anha azallahuma wuu simbirixiyay macnaha waa soo weydaariyay meeshii uu ka soo tuuray un weeye fa azallahuma waa ka soo simbirixiyay macnaha uu ka soo tuuray anha jannadii fa akhrajahuma mimma kana fihi nicmadii ay ku dhex jireen ayuu ka soo saaray sidaasi baa kolka inagana uu weeray noogu haya وقلنا وحن نجيبوا لهيدي اهبطوا بعضكم لبعض عدو waa kuweeba lagu yiri hadalka
waa aadam waa islaantiisii la socotay xaawa waa midkii kale ee ka agdhowaaya isaguna duulimaadka ku soo qaaday waswaasiyey ee geedkan u tilmaamay ee dhaarta ugu maray suuratulacraaf saad ka akhri karayso inaan ka mid ahay buuhi kuwa idinla talinaya geedkaa cunidda aa cuntaanna jannadaana waa ku waaraysaan weligiinna ka dhiman maysaan bal adigu haddii lagu idhaahdo waxaa weligaa iyo allaha waad iska yeelanaysaa kana dhiman maysi qofka bani aadamka waxaa iskaga abuuran lahaansho inuu jecel yahay iyo inuu geerida necab yahay labadiibuu dhaar ugu maray waan idinla talinaya sidaasaa dabeedna lagaga soo tuuray marka aadam iyo ibliis iyo islaantii iyo wixii oo dhan ka degabaa laya adduunyadii bacdukum libacdin caduwan dhulka waxaa ku leedihin mustaqarku waxa weeye meel ay degaanoo iyo mataac waxay intifaacsadaan dabcan noloshii way ka duwantahay meeshii way ka duwan tahay raaxadii rafaadkanaa bedelay halkaa u guura baa layihi ilaahay buu uga toobadkeenao ilaahayna waa ka aqbalay subxaanah marka muuqaalkaasay iyo marxalada uu soo maray aadam sawirkaasi wuxuu ka muuqan karaya halkeenan ayuu ka muuqanayaa kii aadam nebi aadam calayhi salaam iyo xawa nicmadaha ka soo saaray inagamuu hadhin ee weli sidii buu usii soconayaa inoo daba taagan yahay nicmadii ilaahay iyo xalaashii ilaahay buu inagu haystaa mar walba qofka fidradiisa iyo abuurkiisa caadigaa buu leexinayaa mar walba qurxintiibaa meesha taalla mar walba simbirixinta iyo inuu qofkii ka deedifeeyo wixii sawaabka ahaabaa yaalla intoo dhammiba digniin bay isugu biyo shubanayaan wallahu subxaana wa tacala aclam يا ماهرا بكتاب الله تقرأه أبشر بنور الله والحسنات اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات يا ماهرا بكتاب الله تقرأه أبشر بنور الله والحسنات اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات